dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaanba halkani waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo hadahan oo kale si toosa aad uga daawataan Kelsen TV studiogiisa dhexe ee magaalada London. Barnaamijkana waxaa idiin soo gudbiya aniga oo ah Cabdilaahi Maxamed Cali. Dabcan barnaamijka waxaanu ku soo qaadanaa dhacdooyinkaan isleenahay aad baa loo hadalhayaa, inkastoo aad in badan siyaasadda aad daawateen barnaamijyo ku saabsan siiba siyaasadda arrimaha Soomaaliya oo toddobaadadii ugu dambeeyey ay isku xigeen doorashadii baarlamaanka tii madaxweynaha iyo dabcan xulkii uu soo xulay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ra-iisul wasaarihiisa cusub. hase yaatee arrintaa kama hadlayno, waxaanu kacaynaa dhinaca iyo Somaliland. waxaanu ka hadli doonaa sixirka iyo Soomaalida. toddobaadkan waxa ugu hadal badnaa oo yacni hadal ahayntiisu ay aad u badnayd arrinka sixirka, sixirka loo yaqaano oo ah arrin marka loo eego bulshada Soomaalida aad ugu soo batay dhowr iyo labaatankii sano ugu dambeeyey, weliba ha la yidhaahdo tobankii sano ugu dambeeyey, oo ah mid saameyn ku yeeshay bulshooyin farabadan iyo qoysas farabadan. waxaa magaalada Hargeysa uu yahay arrinka ugu weyn ee caasimada Soomaaliland lagu hadalhayo, oo ah qafaalashada loo adeegsanayo sixirka oo islamarkaasina lagu qafaalanayo caruurta, iyo dabcan adeegsiga sixirka oo loo adeegsado dadka waaweyn ee markaasi lagu dhaco amaba lagaga fushado muraada kale. waxaa inta badan sixirkaasi lala beegsadaa caruurta iyo dumarka, waxaana aada u cajiiba inay dhacdooyin fara badan oo soo noqnoqonaya ay ka dhacaan Somaliland oo inta badanna aynu saxaafadda ka aragno. toddobaadkana baraha ay bulshadu ku kulantay dhinaca internetka iyo goobaha lagu xidhiidho sida WhatsAppka waxaa dhex socda codad iyo faallooyin fara badan iyo dhacdooyin ay dadku ka sheekeynayaan. waxaa ugu dambeysay dhacdadii ku dhacday gabadh yar oo la yidhaahdo Raxma Cabdi Maxamuud oo magaalada Hargeysa iyada ay haweenay ay sixirtay sida ay sheegtayna ay qafaalatay. waxa ay gabadhaasi ka sheekeynaysaa inay jiraan oo ay sheegtay in halkii loo qafaashay waxaa guri ku yaala magaalada Hargeysa oo caruuro lasoo kaxaystay oo la qafaalay ay ku jiraan. hase yaatee waxay isweydiin leh Somaliland iyo xukuumaddeeduma ka warhayaan maxayse uga hadli waayeen. ilaa iyo haddana maynaan maqal cid ka hadasha dhinaca xukuumadda. booliiska Soomaaliland haddaynu eegno waxa uu mashquul ku yahay toddobaadadii ugu dambeeyey dhinaca gaadiidka iyo wadayaashooda oo ay jidka magaalada Hargeysa joojinayaan. hase yaatee ma jiro wax ay haba yaraatee arrintaasi kaga hadleen toddobaadkan waxa ay bulshadu hadalayso. haddaba waxaan soo qaadan doonaa dhacdooyinka sixirka iyo sida uu u eeg yahay iyo sida loo saaro. waxaanu soo qaadan doonaa sheekh kamida sheekhyada Soomaalida oo isagu ka saaraya dad la sirxay sixirkii markaasi naftooda saameynta weyn ku yeeshay. waxaa kale inu eegi doonaa gabadhii yarayd ee iyadu isla toddobaadkan inta la sirxay lala kaxaystay, weliba sida ay sheegtay ee qoyskeeda weliba aanu cod ka hayno, inkastoo aanu cod ka soo dayn doonin, oo adeerkeeda uu ka hadlayo oo uu kaga hadlay bar ka mida baraha bulshadu ku kulanto, uu ku sheegay in gaari dowladda Soomaaliland ay leedahay oo noociisu yahay nooha GT, nooca loo yaqaano ama gaadiidka dowladda lagu qaatay. gabadhaasi oo iyaduna waraysi siisay telefishinka Star TV wariye ka tirsan ayaanu soo qaadan doonaa, iyo waalidkeedii oo ka hadlay sida aanay ciidamada booliiska Soomaaliland haba yaraatee aanay arrintaasi u qaadan dhacdo ay ka daba tagaan iyo baadhisteedaba. waa tahay marka ugu horeysa bal haddaynu eegno magaalada Hargeysa iyo muuqaalkeeda. waxaa baryahan baynu arkaynaa booliiska oo magaalada Hargeysa ku mashquulsa dhinaca gaadiidka oo iyagu dirowalinta ka dhigaya cidii aan liisan haysanin. hase yaatee baabuurta laga yaabo halkaasi magaalada Hargeysa dhexdeeda maraya sida gaadhiga noocaas ee noohada oo kale oo gabadha yar lagu qafaashay ayaa waxa laga yaabaa haddii uu sharci leeyahay gaadhigaasi amaba uu yahay mid dowladdu leedahay in aan la baarin lana eegin gudihiisa waxa ku jira, waxaa suurtagala qof lasoo qafaashay ama lasoo sirxay in uu halkaasi ku jiro. waxa ay booliisku eegayaan oo keliya waa wadaha sharcigiisa iyo sidoo kalena gaadhiga inuu leeyahay wadamaris, weliba wadamarista kale oo ah tacashuurta ay dowladdu ka rabto. ma jiran Somaliland qaab looga daba tago caruuraha la qafaasho, oo waxaynu ogsoonahay sanadkii waxaa la sheegaa in kumanaan caruur laga qafaasho wadamada adduunka oo dhan. waxaa loo sameeyey hay-ado gooniya oo ka daba taga caruuraha la qafaasho, waxaana jira booliis u khaasa oo baara qafaalashada caruurta.
kama jiraan Somaliland 25 sanadood oo ay dowlad madax banaan ay ahaayeen. Waa tahay aynu haddaba kasoo noqono dhinacaasi iyo magaalada Hargeysa oo dhinaca gaadiidku ay ku mashquul yihiin oo keliya booliisku toddobaadadii u dambeeyey dhinaca cashuurta iyo lacago ay ka qaadaan gaadiidka, laakiin waxaa gaadhiga ku jira aanay ka warhaynin. Waa tahay haddaba aynu marka ka horeysa eegno gabadh yar oo la yidhaahdo Raxma Cabdi Maxamed oo ka warantay dhacdadii ku dhacday oo iyada u warantay telefishinka Star TV, kadibna waxaynu eegi doonaa caruuraha la qafaasho iyo ama dadkii la qafaasho ama la sulxo qaabka ay noqdaan iyo sida looga saaro. Waxaan kale inuu eegi doonaa idinkuna inaad ku biirtaan barnaamijkan qaybtiina aad kasoo qayb qaadataan oo aada barkaasi waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha aad nagu soo kordhisaan. Weligaa ma lagu sirxay sixir, ma la isu kaaday? Aynu eegno waraysigii yartu ay bixisay ay kaga warantay dhacdadii saameynta ku yeelatay. Ku bilaabantay markii hore guriga ayaan joogay, dhar bayn maydhay, dabeetana way timiday. Waxay igu tiri isen anigoo saa fadhiya halkaaga taabato, igu tiri habar yar waxaan ahay masaakiinad baahan, marka maxaad igu caawin kartaa? Kabacdigana waxaan kuri cid weyno waalidi ma joogto, markaasaan kuri cunto bay igu tiri nooc wax cunto oo la cuno guriga mu yaala maya, baan kuri kumaanaan samaysan saaka guriga quraac. Kabacdigana waxay igu tiri waxaan kuri baris qaylin haddaan ku siiyo ka waran waa caadi, igu tiri haye waan siiyey sufur baan usoo daray waan u dhiibay. Kadibna dharkii iyo wixii baan u guray oo waxba garan guda waqtigiiba waxaan garan waayey gooraaliyo gooran bedelmay dharkii iyo wixii aan u guray oo waxaan ka jawaan ugu guray anigoona xijaab aan xidhay qoyan ana raacay. Kadibna noo halka taagnid noo hadi baan wada raacnay aniga iyadii iyo afar nin iyo xabad kale oo naaga. Marka kadibna saracnay guri bay geeyeen, gurigii markay geeyeen albaab qol ka mid ay furay albaabkii qolkii waynay fadhiiseen, qolkana waxaa jooga laba hablood oo kaanoona ku xidhan yahay. Kadibna ana way fadhiiseen, dhiigana way iga qaadeen, irbadna way igu mudeen, kadibna waan tagnay. Markaan tagnay waxaan maxay meel ban igu dejiyeen, marka halkan kaalinta ayna gaafina koornaha la joogay igu dejiyaan iyo gabadhii waa inay dhadeen inta soo lugeeya. Soo lugeeyna intanaan halkii lagu ballansanaa intanaan gaadhin ayaanu miyumiirkayga soo noqdaan wax kala gartay. Kabacdigeedna waan ka baxsaday xaafad baan ka galay, xaafadiiba dabeetana anigana ay garatay aan isku sheegay, kadibna xaafadii baan sidii ku joogay, xaafadeedana igu timiday. Waa tahay taasi waxay ahayd gabadh yar oo iyadu aan qaan gaadhin oo ah magaceedana la yidhaahdo Raxme Cabdi Maxamuud oo magaalada Hargeysa lagu qafaashay toddobaadkan. Waa qisooyinka aan inta badan mas-uuliyiintu aanay iska saarin in ay si dhaba oo gacan birah ay uga daba tagaan. Weliba waxaa inta badan dadka sixirka ay ku eedeeyaan reer Somaliland inay yihiin dad meelo kale uga yimid, laakiin waxaa laga yaabaa inay yihiin isla dad dabcan waddanka jooga, magaalooyinka jooga. Waana dhacdadii ugu dambeysay iyadoo hore aynu u maqalay dhacdooyin 12 sano ugu dambeeyeyba caruuraha lagu sameynayay. Waana arinta la yaabka leh. Aynu egna haddaba Cabdiraxmaan Maxamed oo ah odowa oo qoyska gabadha yara daawateen oo isagu walaac ka muujiyey sida aanay xukuumadda Soomaaliland iyo booliisku midnaba aanay waxba uga qaban karin ama ay iskugu tuurtuureen, waa sida uu sheegay arintan wax ka qabadkeeda. CID-da waanu tagnay, CID-dina haddana booliska dib waa isku hay tuurtuureen. Runtii booliska waxay nagu dib noogu soo celiyeen Koodbuur, waxay nagu yidhahdeen Koodbuur u tago halkaas oo arintii halkaa maraysa. Ayaa nasiib wanaag markay saacaddu ahayd ilaa 2 duhurnimo ilaa 2 rubuc meelaha markay ayaa ninala soo hadlay. Markaasuu nu yidhi maydanka inan tan dhalay, haa annagaa dhalnay, kii kale ay soo gaadhay waa halkay meeshu wax weyaan iskuulka ammaano la yidhaah ee galbeedka magaalada ku yaal, kontroolka galbeed ee magaalada, koonihiisa shishay nin la yidhaahdo ina Sheekh Nuux, ninkaasaa deetana oo halkaa degan. Waanu tagnay annagoo yaacayno ilaa tobaneeyey gaadhiya oo dadkii dee xaafada eriyadan deganaaye oo dee birmada. Markaan u tagnay inankii islaantii iyo inantii iyagoo gacanta ku hayaan ugu tagnay nasiib wanaag. Waanu tagnay deetana waxay tiri islaantana tiri buuri anaa dhalay, waa islaan afka reer xamar ku hadlaysa oo meemeeya, iminka waxay ku xidhan tahay CID-da. Annagu waanu soo qaadnay inantii iyo islaantiiba, waxaanu keennay CID-dan toos ugu keennay xarunta CID-da ee Hargeysa. Halkaasay iminka ku xidhan tahay gabadhii, islaantii ku xidhan tahay. Aynu kasoo noqono qadarkaasi aad daawanaysaan oo ah waayeel ka mid ah ama waalid ka mid ah waalidiintii yartii aanu idiin soo daynay qadarka horuna
ka hadlayay sida ay uga xun yihiin in aan arrinkaasi aan booliska Soomaaliland toos uga qaban. Waliba halkaan cudur daaranaya barnaamijka taliska booliska Soomaaliland waan isku daynaa in la xidhiino, laakiin nooma suurtagal inaan xillo oo ay wax ka yiraahdaan. Laakiin tan ogsoonahay ilaa hadda ma jiro tallaabo sida gaadiidka magaalada Hargeysa loo baarayo ee gaari kasta loo joojinayo in laysku dayo in la xilo dadka caruurta iyo dalka iyo dadkaba sirxaya. Waa arrinta cajiibka waayo sababta ay ciidamada booliisku intay soo baxaan aqalada loo baari waayey guryo la sheegay in lagu hayo. Waxaa iyaduna isweydiin leh sixirku sideed u eegtahay. Waxaa sixirku gaadhaa sida culimada ku takhasustay sixir saarka iyo ku akhriska qur-aanka kariimka oo loo adeegsado in sixirkaasi lagula dagaalamo, inuu xataa gaadho heer qofka lagu indhatiro. Weliba waxaa loo adeegsadaa marka uu gaadho heer lagu xaasidayo keliya oo qofkaasi loogu talagalay in aanay habayraatee wax horumara qofkaasi nolosha ka gaarin oo araggu ugu horeeyo. Waxaynu arki doonaa gabadh iyadu magaalada Wajeer laga keenay oo sheekhaasi loo keenay, inkastoo sheekha iyo halka uu ka howlgalo iyo magiciisa aanu hayno ugumaanaan telegelin isagaanu ka sheekayno, laakiin waxaanu ka sheekaynaynaa dhacdada sixirka iyo Soomaalida. Waxaa aad arki doontaan gabadh yar oo dhallinyara oo sixir lagu indhatiray. Arrintu say u dhacday aynu daawano. Maya maqashaan gabadha ma jinni baa ku jira mise insi? Jinni insi. Maya maqlaysaan? Gabadhaan meeqa maalmood ay dhalaaday? 25. 25 cisho. Xagee ka soo raaceen ma jinni baa tii mise insi? Jinni insi baana. Xagee laga keenay gabadhaan hadda? Gado. Gado laga keenay. Idinka indhaha ka haysta? Ma maqlaysaan? Indhaheeda ka baxaysaan mise kama baxaysaan? Waa ka baxayna. Ii qabo. Taa gacanta midigta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فانصرفنا إليك نفر من الجن فنفر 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 من الجن جن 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 اليهود جن اليهود جن اليهود جن النصارى. وانصرفنا إليك نفر من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. فقالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق المستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من العذاب الأليم. تاقع أنت من دكتا يبقى الله سيوه إن الله ذهي وحكو جنا واجن ذاتك ما أنت شهادين ما عندك يا قبصتي ميا مغلي ساه. تاقع أنت من دكتا دكتور ملوقي هذا الأرياء ميا يا كتابك إلهي من ليس هذه ميا مغلي ساه يبقى الله ميا وحركي سمري هذا اسمه الشسود ليس ميا وحركي زي ميا ميا ماي مغشى تاجع أنت من دكتا يا الله شعري أنا قاعد أسمع هاي لا هل كان سوي استك كيس كيس لكن شو شو ده قبلنا حكي كنتي قال الله يفهم يا الله شعري أنا قاعد أسمع هذا الله شعري هاو تاي قبلنا إنه من دلام هاي كسو جلسين دلام بوك قبلنا سكورة كان لو آخر يجي هذا هو ساكن لو آخر هاو تاي دي تاجع أنت من دكتا يا هاي ده باتي شنو ماي مغلي سا إيد قبلنا إنه هل كان كسو جلسين ولا لا موتا رسول الله صلى الله عليه وسلم الله مفهوم تاجع أنت مديك تاجين ما يبغى شاء ما يهود باتين في كريستان يهود باتين قبلنا نحاكو سماكتين معاكو مرتين نبا عن صدري ومعو كرري نكوج على إذا يرشن الجيوب ما يمغلي ساعة إنك ما يمغلي ساعة قبلنا نحاكو صدري لقى يسور يا مكوان كان سيا مس اندي هذا وكبح يا كبحا تاقع انت مدكتا بوبسي ربنا ما تكسر بوبسي. اخرج يا عدو الله من هذا الجسد فبإذن الله مولى تخرج يا عدو الله تخرج يا عدو الله اخرج يا عدو الله من هذا الجسد بإذن الله باري اني مكبح هذا الحمل بوبسي يا حد روح ماركيس مس ماركيسو باركي يا باركي تاقع انت مدكتا تاقع انت مدكتا صوت تاقع انت مدكتا بوبسي صوت تاقع انت مدكتا صوت تاقع انت مدكتا صافي يا صافي استاذ استاذ اي صافي صافي انا ما جرى بس ما جرى تاك انت صار ابو بسي بريم اللي دفاخ يا صار ابو بسي الى وكسر الى وكسر اوت الى هو اني ملي ربي وادي اسكل الى هو ربي وكسر الى هو كسر دورير اي مساكينه شيطان كان عندها كقبصه الهي ما كان اود بدن اود الى الله كقصر الى صوت الى ربي ربي هكا يستك كان اليهود ما مغليسا الهي ما روينسا بس قال لي مدينه كنت قيسر
أرنينا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. هل كان شو يستك؟ إله كسر. إله كسر. إله كسر. إله كسر. إله كسر. كبود. نيك ما يبغى ليس. برضو من يارب وارك يا. كبود. إله كسر. بسم الله. الله أكبر. استنى شدنا في استغري سيدا استنى شدنا سيدا مرة عشر افق افق سيدا كلا هذا سيدا ما كان حاجة مثلا انت ما يمسك يا كلو كلو سعدي يا كلو كلو سعدي ما كون كلو سعدي ما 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 waa tahay waa sixirka oo loo adeegsaday gabadh yar oo sida aad maqliseen baad oo teen codkaal ay ku sheegeen nin jeclaaday xasidnimo dirtid markii ay diiday uu adeegsaday sixirka kuna indhatiray ilaahayna waxa ugu fudaydiyay in uu sheekhaasi oo kaashanaya culunta diiniga iyo cilmiga uu ka bartay saarista sixirka inuu ku caawiyo gabadhaasi waxay ka timid gobolka gedo ee dalka soomaaliya ayaa laga keenay oo sheekhaasi lagu keenay نحركو ماها شيخا يوحاس وصاري لكي وحوي نحركو عرنتا لفتي ذا شيكا ذا اي نكوكا نيوها سحركا اي صومالي ذا ولي واح نكو يجينا سحر ذي وقدم بي وحاي كسعودان مغالا ذا هرقيسا او آد ولا علوغو هايو وحا لغاقا هذا الهيا مغالا ذا هرقيسا عرورو لغو سرحي لغاتي اسلام ركاسينا ميل اي تيجين اي ميل اي كسيقين هي للاي هاي وحاد هرو مقاشينا والدين كهدلي او كعبان ايا in aan arintan culays aanay Soomaaliland dhinaceeda booliska iyo aanay saarin waatay arintan oo kale ma la kulantay ma kugu dhacday ma kasta ka warhaysa in sixirka noocan uu jiro oo waliba si weyn guud ahaanba Soomaalida uga jiro meel kasto ay ka jiraanba ilaa iyo dalka Kenya gudihiisa Soomaali badan lagu sirxay xaafada ay ugu badan yihiin Soomaalida ee la yiraahdo Islii waxaa ku badan dad badan oo u jiifa sixiro loo adeegsaday weliba la sheegay qaarkood inay isticmaaleen dadka afrikaanka ah ee reer Kenya cilmigii nooca ahaa Soomaalidu way baratay kuwii hore u yaqaanay Soomaalidina waxa noqday cilmi cusub oo loo adeegsado dadka lagu shaqeysto ay dadka isticmaalaan isla markaasina weliba wax lagu geysto caruur fara badan oo la sheegay in dhibaato loo geysto dhinaca caafimaadkooga oo la baadho sidaad maqliseen irbad baa lagu muday gabadha yar ee Hargeysa ee ugu dambeysay magaceeduna waa Raxma Cabdi Maxamuud oo sheegtay in markii la qafaashay ee sixirka loo adeegsaday gaadhigii lagu qaaday kabacdi halkii la geeyay in irbad lagu muday waxaa jira adduunyada ka socda oo inta badan guud ahaanba aanay Soomaalidu ka war haynin inuu jiro wax loo yaqaano international organ smugglers ka wax la yiraahdo waa unugyada warku jirka sida keliyaha iyo wixii la mid ah oo dadka lagala baxo oo isla markaasina la dhoofiyo waxaa suurtagal ah in magaalada Hargeysa ay ka jiraan dad saas oo kale loo adeegsanayo waxaa laga yaabaa in dhacdooyin kale aynaan garanayn inay yihiin waxaa suurtagal ah in dadka sixirka saara laftoodu aynaan garanayn in ay soo daayeen dad badan oo sixir u layaala si suuqoogu saameyn u yeesho ama uu xoog u noqdo dhinac walba waynu qaadi karnaa barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha waxaanu ka hadlaynaa sixirka iyo Soomaalida dhacdadan ayaanu ka hadlaynaa toddobaadkan iyo kaalinta dadweynaha barnaamijka haddii aad la kulantay wax noocan oo kala oo aad waayaarag u tahay anigu waxaan waayaarag u ahaa qof jid laga saarayo aan sixirsa laga saarin oo allah ilaahay ugu fadhiidiyay in qofkaasi oo dhalinyaro ahaa oo weliba wadan aan ahayn wadalkiya oo wadamada qurbaha lagaga saarayo waa qiso aad naxdin iyo ama kaag badan barnaamijka khadka telefoonka ayaan idiin furaynaa waxaanu ku qaadaa dhigaynaa arrintaasi waxaanu dib u yar eegi doonaa iyaduna haweenay laga saarayo sixir loo geystay oo kuma eko kaliya caruurta iyo hablaha amaba dhalinyarada waxaase aad arki doontaan barnaamijkan qaybtiisa anigoo farsamada u soo noqon doona saaxiibkay Cadaawe ayaanu eegi doonaa marka waxaanu soo gudbin doonaa barnaamijka qaybta kale ee ugu talagalay oo ah sixir sixirka hadii la yiraahdo haweenay laga saarayo Cadaawe waxaanu dalban doonaa qaybtaas aan dalban doonaa farsamada hadii la yiraahdo sheekha uu ka saarayo ayaanu dalban doonaa Cadaawe
raali ahaada farsamada way noo socotaa, laakiin arinta khadka telefoonka ayuu ka jawaabaya saaxiibkayga dhinaca farsamada oo dadku ay soo wacayaan ama soo hadlayaan. Arintan aynu ka hadlayno waa sixirkii Soomaalida. Qofkii ugu horreeyay khadka telefoonka ku jira iyo aynu usoo noqon doono gabadha iyadana sixirka laga saarayo, cadaawo haddaan ka codsado gabadhaasi inuu inoo saaro intaynu usoo noqonayno khadka telefoonka oo aad ku jirtaa, qofka ku jira waan ka raali gelinaya inuu soo noqon doono. Marka hore aynu egno gabadh iyaduna waayeel ah oo laga saarayo. Kamida culimada Soomaalida oo ka saaraya jin iyo sixirba dabcan haweeney Soomaaliya oo iyadu loo geystay loo adeegsaday amaba uu ku dhacay sixirkaasi way qofkii ugu horreeyay khadka telefoonka. Waan kaaga mahadnaqaya aad ku jirto. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso kusoo dhawo barnaamijka. Waad ku jirtaa, magacaaga oo mahadsan. Igala soco khadka telefoonka adigoo mahadsan barnaamijka haddii aad dhegeysanayso kala socoto. Waa tahay barnaamijka aad daawanaysaan waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo si toosa idinka imanaya studioga dhexe Kalsan TV iyo anigoo Cabdulaahi Maxamed Cali. Waxaan idin soo gudbinaa sixirka iyo Soomaalida. Todobaadkan waa arrinta ugu badan ee lagu hadalhayo magaalada Hargeysa iyo Somaliland. Sidoo kalena waxaa aada loogu hadalhayaa dhinaca barkulanka bulshadu ay ku kulantay ee internetka sida Facebooka, Twitterka, Instagramka. Muuqaallo fara badan ayaa dhex socda oo ka hadlaya arrintaasi iyo doodo ka jira arrinta lafteeda. Waxaa sidoo kale dadka qaarkood ay isku wargelinayaan in xaafadahooga magaalada Hargeysa ay si dheeraada u feejignaadaan oo caruurtooda ilaashadaan. Waxaa jira iyagu qaar xataa masaajida ka shaqeeya oo gacan yaraha masaajidka ah oo sixirkaasi ku dhacay oo qaarkood la qafaashay, isla markaasina dhowr kilomitir magaalada Hargeysa laga lugaysiiyey, laakiin haddana ka badbaaday dadkii sixirka waday. Qadka telefoonka qofka ku jira kusoo dhawaan kuleeyay barnaamijka. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso soo dhawo. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam. Magacaygu waa hooyo Soomaaliye, wadanka UK walaalkaa la soo hadlayaa. Magac maadii sheegay adoo maasan hooyo Soomaali waa ila soo wada hadlayaan oo ma filayo oran waa ila soo hadashay adoo maasan. Magacaaga ii sheeg. Waa Raxma. Waa Raxma. Soo dhawo Raxma. Magacaaga ku kalsoona waad maasan tahay. Horta sixirku waa wax jiray, waligii wuu jiray, aniga xataa way soo maray, laakiin wax walba ilaahay baa ka quwad weyn. Barkin baa la ii geliyey, waxaan dadka weyn ka maqli jiray sixirka barkin baa la geliyay. Marka waxaan arkay meel dilaacsan barkintayda waa furay, wax yaab le waa igaga soo baxay oo aan ka yaabay timo iyo cidiya waxaadan garanayn. Sixirkaan iska qabsaday waan iska tuuray, laakiin hadda waxaan ma ku yeelay sixirku maya waxbay ma yeelin. Alxamdulilah, laba ragcadood oo sinaa baan iska tukaday, ilaahay baan ka magan galay. Laakiin hadda waxa Soomaalida kusii badiya baan walaal kuu sheegayaa xaqiiqadii. Wadankii wuxuu la-yahay kantarool, waxaa lagaga soo yahay xagga Kenya, xagga Ethiopia, dadka badanaa la garanayo baabaalka inagu sii badiyay baan u malaynayaa. Ummadana ilaahay ha ka qabto, hadda meel xun xun buu marayaa. Raxma, su-aal baan ku weydiin lahaa, sixirkaa cid meed la kaashatay inaan lagu sirxin mar dambe sheekh ma u sheegtay oo ma weydiisay bal inuu kuu sifeeyo mise adigu un baa dabrooyin? Maya, qofkii igu dhawaayo hooyada ayaan u sheegay. Waxaan ku hooyo barkintaydii baan wax ku arkay oo markaa barkintii waan tuuray. Oo maxaad iga tuurtay bay tiri, ilaahay baaba waxaa ka weynaa. Ilaahay markaa ilaahay baan ka magan galay, maadaama ilaahay igu tusay wixii madaxayga ku jiray. Maxaa lagu sirxay? Wallaahi ilaa iyo hadda ma garanayo. Dad faamilkoo guriga nala degan unbay ahaayeen. Markaa meesha gurigana waan ka yaray safray oo markii dambe aan kusoo noqday waa ilaahay i tusay. Waatay waay ilaahay nabadgelyo dhammaanteenba. Sixirku wax jira weeyaan, weliba tirada waxaanu ku daraynaa sixirku kuma kubno keliya dadka muslimiinta dunida, wadamadan gaalada ama wadamadan aan muslimka ahayn inaynu joogno waa la isku sirxaa, sixirkuna wuu jiraa weliba. Sidoo kalena
waxa loo adeegsadaa astaamo lamid ah. Laakiin sixirka inta badan wuxuu hooy u yahay baa lagu sheegaa qaaradda Afrika ayuu kasoo unkamay. Weliba waxaa jira sixiro waaweyn oo magacyale oo afka ingiriisiga xataa yidhahdaan black magic ay yidhaahdaan oo waaweyn oo qaaradda Afrika loo adeegsado. Barnaamijkana waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha si toosa ayaad khadka telefoonka gabar ku jira wafaa ku jira kusoo dhawaan ku leeyahay. Waxaa jecel lahaa inaad iska damisaan codka telefishinka aad nagala socotaan. Waa sixirkii Soomaalida oo toddobaadkana tii ugu dambeysay ka dhacday Somaliland iyo Hargeysa oo gabar yar lagu sirxay. Sidaa daawateenna ka sheekaysa qaabkii sixirkaas inta loo adeegsaday lagu aftuubay. Kusoo dhawaan ku leey barnaamijka. Soo dhawo waa la socotaa barnaamijka. Haye, magacaagaad u mahadsan. Salaamu calaykum. Walaykum asalaam. Walaal wallaahi qisil la yaab la weeyaan. Magacaad walaal aad u mahadsan. Deeqa la yiraahdo UK baan joogaa. Waa deeqa. Deeqa waa la socotaa sixirka noocaas ah. Wallaahi dadkii cabsi baaba ku wadan dhacday. Laakiin Ilaahay uun baa ka weyn oo waxaan la kaashanayaa. Waxaana maynaan aqoonin. Midda kale dadkan wacyi gelinayaa waxaan arkay sheekhiyo. Intay wacyi gelin ka dhigayaan haddana wixii sidii loo sameynayayba dadku u sheegaya. Ora waxa iyo waxa dadba isku dara ayadaha ku akhriya waxa ku sameeya waxaad moodaa wacyigelinna way wada dadkiina inay barayaan macallimiin u yihiin way markaa aad leedahay sidii qaraxyada loo sameeyo kala duwan ee qaraxa saas la isugu daraya saas waxba lagu dilayaa sidoo kale markaa ayaa ka maqlay halka orta waxan in la qariyo weeyaan oo aan la cadaynin waxa laga sameeyay iyo sida la isugu ataaga aan la sameeynin laakiin sidii la isaga dawaynayay uu la faafiyo deeqa wali midda kale sida uu hadiraan iga raadaho haddii loo sii wado dad baa ka faa'iidaysanaya oo waxaan cilmi u lahay oo shaqo ka dhigan doona halkaa waxaan ku idhahday waxaan qof iyo laba la yaqaano oo maxaan ku idhahay taqwadaho hirdiiraho la garanayo mooyaane inaan dadka la wada aaminin weeye iyagu dadka faraan baaba dhici kartaba waran aad baad umaadsanta waa suurtagal weliba su-aal baan jeclan ku weydiiyay inaad qof aad garanaysay adigo sixir mar lagula teegsaday ima tusin aniga waay ima tusin laakiin waxaan leeyahy aad haloo digtooraado midda kale dadkan ka yimi wadanada kale inagu soo biiray kaasan dhulka afrikooyinka waxaa jira inaan dad waxa yaqaano ku shaqaysta waatay waa run weyaan boolisku ha sameeyo boolisku meel walba ha ka dabangalo qofkii wax dabiibaya xitaa ha la baaro waa run weyaan waxaa xusid badan wadamada afrikada galbeed sida dalka Nigeria, Ghana iyo wadanka la yidhaahdo Togo waxaa jira sixiroolayaal aad looga dambeeyay qaaradda Afrika waxaa xasan la sheegaa in ayagu laftoodu intay dadka sirxaan haddana ka saaraan ma laga yaaba ganacsiga noocaas inuu dhacay baa suurtagal dad iyagu kuma eedaynayna culimada wanaagsan ee qur-aanka adeegsanaysa laakiin waxaa laga yaabaa inuu ganacsi galo waa suurtagal dadka qaarkii inay kaba saaraan weliba warbiximo imikaanu hayno waxaa ka mid a inta badan reer somaliland waxay u eedeeyaan soomaalida ka timid dhinaca koonfurta ama soomaaliya ka yimid ba u eedeeyaan oo ay sixirka inta badan ku sheegaan waana xaqiiqa aan cabdilaahi haan samaynaya maaha waa dhacdooyinka ay kaba hadlaan inta badan laakiin waxaa suurtagala dad isla somaliland gudaheeda u dhashay sida soomaalida kalaba gudahooda inay samayn karaan sixirka sida aad daawateenba gabadha gobolka gedo oo aada uga durugsan magaalada Hargeysa in iyadana la sirxay oo arageedii u saameyn ku yeeshay barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha iyo sixirkii soomaalida kusoo dhawo barnaamijka qadkaad ku jirtaa soo dhawo magacaaga assalaamu calaykum walaalo salaam soo dhawo kasoo hadlay warnida caawa cabsiya igelisa kowde Hargeysana waa u socday waatay waa cabsaday walaalo sixirkaana ku iri horta run ahaantii markii laga hadlay sixir dhinacan iyo koonfurtoo dhan bixitaa ma wada ahayn qaar baa ka yaqaanay insaanu uguma badnayn laakiin haddeeta sixirku wuxuuba noqdayba faashin wax la yidhaahdo oo iisi ah ayuu iska noqday waxaa qof aan kaaga mahadnaqay barnaamijyadan waad nagala qayb qaadatay inta badan rayiga dhibata waxaa la leeyahay sixirkan inta badan waxaa loo adeegsadaa dumarka dumarkuna waxay u adeegsadaan ragga marka aad ugodi Hargeysa tegay ma waxas leedahay waa lagu adeegsan doonaa alla bismillaahi waa cabsada wallaahi caawa ilaahay diinta beenkuma sheegay walaalo waxyaalo walaan dadku waxaan hay xitaa oo ilmo yar waxaan arkay oo maxaa ku yihahda oo yar oo guriga aniga igu dheganaa sheekh dirir baa deganaa
marka edaala oo naxariista ayaa marka guriga u iibiyo meesha dhaqaatiirteedi waxa si inay ay xaafadaas ugu dhameed in xasiilanta hawada marka halka saxaafada ugu iibiyo sheekh dirilba marka ku dhigana marka ilmo yar baa la keenay sax dhex labadii habeenimo albaabka marka nagu soo qarqaraacay inni marka albaabkii raggii nagu soo qarqaraacayna yiraahdeen sheekh diril meeyo marka saxaafada sheekh diril guriga nagu dhigan ayuu degan yahay waa la qarqaraacay adiga wuu maqli waaye waa laga fur waaye anaa raacay marka reerkii marka waxaad aragtay qof markaa la sirxay mise qof jinjin baa ku jiray marka walaalo ilmo yar buu ahaa marka gaariga aabihii baa saarnaa waa lagu dhex adimaya gaariga wadaad maxaa ku raaday ededay asraanay saaxiibo yihiin ayaan u geeyey markaan u geeyey ayaa wadaadkii la kaxeeyey macna inanka hooyadiibaa xitaa guriga nagaga horeysay iyadana maxaa ku raaday jinkii ku jiray waatay marka badran haddaan soo gaabiyo waad aragtay waayo arag baad u yeelatay dhinaca jinka laakiin dhinaca sixirkuna waa qayb kaleeda aniga horta waxaa kuu sheegay hargeysa haddaataga masaa dadka waxaan ahay dharka dibadda ku meedha wayt bale xijaab baad noqon iyo dilan doontaa waa habaqi baan ku oran lahaa cuqufka jinka lagama boqo baa layidhi sixirka iyo jinka midna lagama boqo hadii jir alla walaala anu qof kasta albaabka ka furaa waatay iska jir sixir lugeynayuun ha ka furna daba way badran waan kaaga mahadnaqayaa dalka talyaaniga caadi nagala soo xidhiidha waan kaaga mahadnaqayaa waayo aragnimada dhinaca jinkaad u yeelatay laakiin orta waxaweyaan sixirka weyaanta ugu khatarsani sixirka ayay ka bilaabmaysaa in qofka lagu taabto lagu qafaasho sida dhac toddobaadkan dhacday ee gabadhii aanu soo daynay ee dhallinyarada ahayd lagu qafaashay weliba sixirku astaamaha uu qofka u yeelo wax kamida qofka xiskiisa ayuu guuriyaa qofku lama socdo halka uu marayo humaag kale ayuu galaa baa layidhi waa sida aan qoraallo badan iyo daraasaado badan oon barnaamijkan horteed soo eegnay ayaa wuxuu noqonayaa qofku inuu sida xoolaha oo kale u raaco qofkii sixirka sameeyey sidoo kalena waa laysku baadhaa sixirka dukaan baa loo soo galaa qof lacagtiisa iyo adduunkiisa taallo ayaa lagu taabtaa isagoon sugeynba wixiiba dhiiba bale xijaab markaa sixir saar waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood waxaa lagu qoraa wadamada waxyaaba dhahda waxaas ayuu qofku ay waxaas u shay u kabisanya laakiin waxa laga yaa dadku ay u baahdaanba inay waxyaaba sixirka kaga hortagaan khadka telefoonka qof kale ayaa ku jira barnaamijkan waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha iyo sixirka iyo soomaalida si guud ayaan uga hadlaynaa dhinacase somalilan lafteeda tii ugu dambeysay dhacdada ayaa jirtay oo aynu daawanay iyo qisooyinkii iyo sidoo kale waxaynu daawanay sheekh isaguna ka saaraya dadkii sixirka loo adeegsado qaarkood lagu indhatiray barnaamijka gabar kale ayaa ku jirta waxaan umaynaya dumarku aad bay sixirka uga baqaan amaba iyagaaba inta badan lagu adeegsada waxaa soo hadlaya dumar bay badan yihiin kusoo dhawow barnaamijkood ku jirta asalaamu calaykum alaykum salaam magacaagaada mahadsan hooyo waxaa la yidhaahdaa maryan baa la yidhaha norweyd baan kaala soo hadlayaa maryan hooyo soo dhawow magaalada norway baad nagala soo hadlaysaa dabcan soo dhawow soo dhawow waan kuu soo dhawaynaa barnaamijka hooyo waan ku salaamay qur-aanka 4 boqolka cadadiisaan kugu salaamaya hooyo macaane waxa weeyaan anigu qof weyn baan ahay waxaa inaan maqla maahane ma arag way iminka sanadkan bishiisii sanadku intuuna bilan bishii 12-aad baan waxaan tegay dembar baa waxaan tegay kenya way suuqa markii la maro waxaa ku yaala taablooyo waaweyn way igala soco khadka telefoonka telefishinka igala soconaya waan ku maqlayaa waan ku dhegeysanayna ku maqlaya hooye macaana waa kula socdaa haye halkii unbaan anigu ma garanayo hanama qoro maa qakriyo dhabar unbaa waxaa ku yidhaha taabloyada waaweynood tiraadid bisinka qabsaan ag marnaa maxay ugu tiri taabloyadana arkaysid waxaa taablo walbaba sida maaragtay shirkaduhu xayeesiiska u sameeyaan warun oo kaleetaa dad sixiroolayaala taabloyadan ku qoran anigu kaasaan ahay anigu waxaasaan qabtaa sixirsaarkay sameeyaan sixiraday sameeyaan marka tabloyadiibaba sidii shirkadihii waxayeesiinayaanisu xayeesiinayaan way marka way waxaa wax aan ka yaabay oo ilaa iminka maskaxdaydii ka weynaatay weeye sheekhna wuu isku sheegayaa waana sixiroolaa lagu leeyahay marka waxa laga yaabay weeyaan dadkan sixirka ka qabsanaya
يا كان محل يراهدا محل يلاقط محل لوقا بنا يا واتي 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 مريم مريم آمين آمين مريم أدم كذا ما عندنا غيا واحد صار اكتئاب دوجو أدم كذا ما عندنا واحد ركتبا سلطة شكتي كانية أو مجلة النيروبي أو لحيسين لكن وحكو شيء يا ضل كان نوروي شكتي يا ضل كان بريطانيا كلا هذا يبا ما لها سحر ولا شيء حلين فاليال فاليش أيش حيسية أنت بدن أو بورك لو قرر بدن يهلك فالي أي شيء رقف في فاشنا يا أي فال كم أنت هل كنا نكتير على إيميل أنك فوقي بفالي يا حيسيس كيسكوي لا مقالة الله ده طيب توم بلي واطي قف كلا يا خدك تلفونك وشرا كسره وكل برامج مقاعة السلام عليكم عليكم السلام سؤال والله والله مقاعي وحوي وابطوا مالي مقاعي إيش ميل فوق بتكسر هذا سمع مقاعي نوش هذا بعدين magacaagana magacaayga waxaa la yiraahdaa maxamed axmed maxamuud maxamed soo dhawow waxa kugu soo dhaweynay barnaamijka la socota kuwaitna wad ka soo hadlaysaa sixirkiina halkaas uu saameyntiisa malee leey ilaa kuwait walaal waxaan ka sheekeynayaa dadka waxa adna wuxuu arkaa waxan wax hayaaliya waxna life uu arkay way arkeen way arag dhow yihiin way marka walaal anigu wax waxaan ahay kuwa way ka warkay kuwa ay saameynta ku yeelatay baad u jeedaa naam way haddii aad tan u jeedaa way ila xadka telefoonkan ay gala socod TV gan iska codkiisa la soconin marka hadaad si kooban u dhigto sidee uu sixirku kuula kulmay sidee ayaa sidee lagu adeegsaday waa waxa la igu adeegsaday aniga oo gobolka ka dheer jooga ayaa la ii adeegsaday marka sababtuna maxay ahayd sababtuna waxay ahayd waxaanu markii soo hore horta xaasid unbuu ka bilaabmaa waa sidaa iyo damac marka waxaaba ii adeegsaday faamiliga iyo aniga gudihii qoyskaagii qoyskaygii baa ii adeegsaday aanan iskama filayn way marka maxaa kugu dhacay haddaad soo koobto sixirkii siduu kuu saameeyey dhinaceeb u saameyn kaaga yeeshay nooc muuse noqday intuuse ku hayay seedse iskaga saartay si koobanigaasoorito wuxuu iga soo galay xagga faamiliga markii hore islaantii ayaa waxay ku wanaagsan tahay islaantayda xaafida qur-aan ahayd oo qur-aanka korka ka haysay way dabadeed xaggii caruurtii baa layga soo galay waa gartay saddex hablood xaggoodaa layga soo galo aan dhalay way marka waa hablaha dartood baa lagu la sirxayay miya si loo helo hablaha a markii hore hablaha islaanta la jiri sax oo islaantii waa loogu taagu waayo qofta ee saaxibu salaad xaafida qur-aanna way dabeedna xaggii hablaha looga wareegay way hablihii dhowr bilood bay iga ay sidaas iga ahaayeen iga waalaaye salaamaad way rabbiga weyna waaxidi ilaahayga weyna waaxidi casaa wajlaha ayaanu kaashanay qur-aankaanu kaashanay rabbiga weyna waaxidi qur-aanka iyo nima walaadaa baa naga kaxeeyey maasha allah marka muddo intee leeg bayda ku qaadatay muddo bil iyo ilaa laba bilood abayna haysay waatay marka marka halkee buu sixirka laga helay halkee buu ku guntanaa ma wax lagu taabtay buu ahaa ma meel wax lagu guntay buu ahaa muxuu ahaana muuguntanayne bahalkan waaiba noo sheegayoona marba intay yidhaahdaan bay yidhaahdaan kun iyo laba boqol baanu ahayno suuligaan galo xitaa suuligiiba naga duma marka qur-aanka lagu qabto cajiib cajiib dabadeedna anigu duwalka khaliijkaa ka imiyo wax khayaaliyaan u haystay dabadeedna markaasaa ilaahayga weyna waaxidi wadaadkaa imika ka saaray maalintaa dhaweyto halka xaafada october la yidhaaha ayaa noo yimaan u yeernay isagaa ka cararoo baqay warka waa hargeysa weyaan halkaad sheegaysa buro buro wadaaaatiri way october ha buro buro gartay sax jaamac ismaaciil baa khayr alhaasi hadduu imaqlayo wuu ogaayeylatiisi baa ka cararay oo yidhi kuwan an uguma saari karo waatay aad baan kaaga mahadnaqaya waad mahadsan tahay kuwait baad ka soo hadlaysaa ninka maxamed kuwait ka soo hadlayay oo waaya arag u yeeshay oo sidaa uu sheegay ubadkii uu dhalay
ay saameyn ku yeeshay. Qofkii ugu dambeeyay laga yaabay inuu khadka telefoon ku jiro aan soo dhin doona barnaamijkuna waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha iyo sixirka iyo soomaalida ayaanu kusoo qaadanaynaa. hase yaatee barnaamijka oo aan ugu talagalay xilligiisii aynu gaadhnay. Waan ogahay inaynu in badan aynu ka hadli karno arrintan iyo dhacdooyinka ay ku leedahay. Waxaase rajaynaya barnaamijka inta kasii aanba qaadno aynu barnaamijkan mid lamid a kusoo qaadanno qaabka uu saameynta ugu yeesho sixirka. Waxaynu weydiin doonaa haddii aa lahaa barnaamij ku saabsan culimada u ehelkaa ayaynu ogeyn doonaa. Waxaan isku dayi doonaa in dadka uu saameynta tooskaa ugu yeeshay in aanu la kulanno oonu barnaamijyo idin kasoo diyaarino haddii allah awooda ilo idmo. Waxaa hubaala in sixirku cid kasta uu qaban karayo. Weliba aan ku darsaday waxaa aniga lay sheegay in qofku aan looba dhaweyn la sirxi karo oo aan la taaban aan la hor fadhiyin shay uu leeyahay oo qurown loo baahan yahay ama intan dambena waxaaba la sheegay in codka laftiisa loo baahan yahay sidaadii maqlaysaan oo kale. Allah inoo sahlo. Aada baad mahadsantihiin meelaad joogtaanba hareerihii naaga meelaad joogtaanba ka warhaya cidda wax sirxaysa ummadana uga diga. Waa mahadsantihiin aniga iyo cabdilla anigu cabdillahi maxamed cali iyo saaxiibka cadaawe oo barnaamijka halkan idiin soo gudbinayay iyo anagoo mahadnaqaya kilibadii kale ama muuqaaladii aan soo daynay goobihii aanu kasoo xiganay. Waxaad leenahay dhammaantiinba iyo intiina ka qayb qaadatay iyo intiina dhegeysanaysaba meelaad joogtaanba nabadda iyo naxariista eebe dhammaantiinba korkiina ahaato. Sidaasiyo nabadgelyo.